fanaanada soomaaliyeed ee muslima qaasim xilowle waa muusikiiste, waxaana ay bilowday casharo muusiga oo ay siinayso ardayda gabdhaha ee agoonta ee ku jira college agoonta oo ku yaala degmada boondheere ee muqdisho. Waana iskuulkii ugu horreeya ee muusiga lagu barto oo magaalada caasimadda laga sameeyo tan iyo burburkii dowladdii dhexe. B B C-da ayaa ku booqatay dugsigaasi. walaa waxaa igu kalifartay wadankeena burburaa ka dhacay oo ana horta waxaan ka mid ahaa qoladii hobolada waa beri qoladii waxaan ka mid ahaa muusiga nood kusoo baratay oo aan braati kusoo baran waxaan jeclaystay maadaama aan gabar ahay oo aan da' noqdona oo hadda waqtigu waa sii socdaa mabta ilaahay meesha amada hortaagan ma iska taagnaanaysid inaan bal wax un dhaxal iga haro oo maxay gabdho oo kaala arago wax tumo inaan wax baro siiba waxaan doorbiday gabdhaha inaan baro ilmaha waxay bartaan horta wacyigelinta say dadka maskaxdooda daxalaysata si xabada iyo wax ugu dhadhacayeen in maskaxdooda wadaniyadda la geliyo heesaha wadaniga ay bartaan muusig way bartaan qur-aan way bartaan ingiriis way bartaan galaasi badanaa meesha ka furan maasha allah allah kaxis waxaan ahay qaybta oo fankii suugaankan ka mid ah waagii oo nabaddii ee jirtay iskuulaa jiray oo muusiga laga barto oo allaahiba ku yaalo kor meesha oo ku yaalo iskuulka furnaa allah unaxariista cabdicali soomuur iyo macalin kuuriyaan iyo iskuul nooga furnaa gabdhaha wiilasha wixii gabdhaa ahaa annagoo saddex camalaa ka soo baxnay inta kale ragay u badnaayeen haddana iskuulba ma jiroba anigaa hadda ismaqiiqaayo raba inaan gabdhaha soo saaro kolley ragga maa ragga iyana wax soo saaro way heli doonaa ani gabdhahaan jeclaa inaan soo saaro hadda doore mifaaya bartaan markay kaas ka baxaan qofka qofka maskaxiyan inuu wax ku bartay inuu nood ku barto waa qofkii raba qof dadaab waa muusigiisayaal badanaa jiro oo dadaalay oo bartay waa jiraan laakiin aan noodka garanayn hadaa tiraa do major tun ama reminor cibimol ku dhahay intee waay oo inaa u taabatid rabaan gabdhayga ma raba in loo taabto marka waxaan rabaa markii saas loo fadhiyo orkestr ay ku dhex jiraan ilan waa la tilmaamaa intee laga tumaa do major ka tum okay horey ka tumaysaa noodka wax loo baranayo wax la isfaham isfaham waay hadda meelo adduunka marka la tago noodkaasaa la isku fahmaa haddaa muusigiisayaal dhexda ka gasho wuxuu iskaalkay ka tumaysaa sibimoolkatun ayay wuu fahmaa qofkor laakiin qofka maskaxiin leh ku soo bartay waa inuu dadka gacantiis fiirsadaa uu meesha laga tumaayay loo taabtaa ay tegay waa muusigiista buuxo haddana noodka ma yaqaano taasaa dhibka keenaysa ilmahaygiyoo imaada agtayda soo fariista aroor yesuu bandhaa aroor yesuu ban macalin aroor yesuu ban macalin aroor yesuu ban macalin aroor yesuu ban macalin